kulanay maanta magaalada Boosaaso ku yeesheen odayaal iyo dhalinyaro ka soo jeeda beesha Axmed Isxaaq ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen xubno ay ku lahaayeen golaha deegaanka ee degmada Waaciye oo ay sheegeen in la siiyay beelo kale. Dadka ka hadlay kulankan ayaa waxa ay cadeeyeen in aysan marnaba raali ka ahayn in la duudsiyo xubinta ay xaq u leeyihiin ee degmada Waaciye. Ugu horeyna waxa kulankaasi ka hadlay Aqil Maxamuud Qaliif Askar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Munaasabadan oo maanta ka dhacaysa Hotel Jubba oo aanu isugu nimaanay xubno ka mid ah beesha Axmed Isxaaq oo aanu kaga hadlayno golaha deegaanka degmada Waaciye waayaha kanba lagu hawlanaa ee la dhisayay labadii xubnood aanu ka helnay bahwadaag, afartii xubnood oo aanu ka helnay bahwadaag, labadii beesha Axmed Isxaaq anaga qayb ahaan nagu soo hagaagtay ayaanu isugu nimaanay. Waanu waxa weeye u diyaarinay xubnihii nooga qayb gali lahaa labadaas xildhibaan, waxa weeye waana soo diyaarinay, waxaanu horkeeni doonaa qaybaha guddida ah ee loo xilsaaray dhisidda degmada Waaciye ayaanu horkeeni doonaa, waxaana rajaynaynaa inay nala aqbali doonaan. Waxaanu soo diyaarinay oo aanu rabnaa inaanu horkeenno laba xubnood oo aad u wanaagsan oo aanu soranayno shaqadooda ka xildhibaan ahaan waa ka soo baxayaan. Wasalaamu calaykum. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada kulankan ku sugnaa. Anagu labadayadii waa halkoodii ciddii tiri waxbaanu bixinay, wax ka jira ma jiraani, wax ka jira ma jiraani. Insha allahu waanu keenaynaa waayo nina masiirkiisa laguma tuban karo lamana bixin karo. Waxa weeye marka anaga waa noo taagan waana geynaynaa sida weliba ugu dhaqasaha badan baan u geynaynaa, wixii la sheegana wax ka jira ma jiraani. Sidaas aan leenahay. Asalaamu calaykum. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan la qorsheynayo in la dhiso golaha deegaanka ee degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Xuseen Cabdi Jimcaale Xuseen Madar, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Boosaaso.